افكر رير بعيقه والله برق وحلوين لها قابش فيديو جرح وي ومش صوره واحد تكتبها مال الامريك سن كواركاي تكتب كواركاي دل كيدي بي تكتب السي او تغودي كسي تجي سبع ما بقرت تغود اللي قاعد مغش وفق سو اللي بحي مو حاسوي اللي بحان. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا اسحبت غالي قاعد على ذا كنا الوقت بروغد لك يا هلا اسحبت غالي سو ولا بلكس دوني على ذا كنتوكتان ويلكم تو ذا هاوس تي في دراما اكتر بكوس بالله كنا بونا فرتونا اد بانيت على هي اسحبت غالي وبرامج كريت والله ما ضمنت انه هلا او ما تحل لي واحد جوج هرجيسي واحد كسوغن اي غوبت دمبال ديجيتال يا اله العالم واحد يدي كسوغ الدنيا برامج اد قروح بدن ما قرتي مره ده هرجيسي تغو ودمبال شيء لا اسكتغا marka caawa barnaamij aad u qiimo badan baa iga filay sawa todobaadlihiini hadda nidi bilaabaya tareenka ka dhicna beelashan hal xidho haye marka wad fiidiyo gaar ku soo qaadanayna waxa weeye waxa aan uga gaabisada waqaanay oo si kale loo dhigay magaciidi caadiga lagu dhawaaqayo fiidiyo ka turjubaya ayaa ku soo qaadanaya haye waxaan arkaa saqir yar oo aan u mashquulsa balowa walaal u soo daadi ku xira miya ku gaari sihir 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 waxaan mikisle waxaan iska dhiga افكر رب عيق والله برق وحلوين لها قابش وانا والله حمكا كان بقرا سوي نوكا تقف ويت هدي مو ركرت مقعي سحلك مدوا قرتيد لكن وها كو قصلا تير اديري ابتي وحو يحي بانا كلا غرانين وها دعي ان با لغا سحر عباس با لها عباس كسال سحر تير نو ديلار سين حافظ بقرا سحر انا كمان اقول تير بقرا سامينو بقرا يا الكوب على البوكسن يا marka minkis kibe ka tumaya waa tan minkis weey waxaan yahay bixina haye barnaamij kala baad aan ku dige jabiga saxay kun laba kun kuruska ee ruxay kun kada arag waba ku weeraxay wisalaxay ya duxay haddana naqoon wey ku sharaxay aan fiidiyo garax weey waa miswaro waxay tagtay malayn amerikasan ku arkay tiktok ku arkay dalkeedii bay tagtay marka waxaan kugu dhigay macluum dalkeedii waxa ka wadaa Soomaalidu maadaama ay boqolkiiba boqol islaam tahay waxyaabo qaar ma qaadi karaysay dhaban iyo transmitter ma qaadi kartay moogti laakiin Mareykanka waxaas waa wax ka shidan oo waa wax qudhil isku soo dhaweeyay kun laba kun kuruska marka way ku tuuratay isla markay saw gashayba ma garteen fiidiyowga aan halkaas ku dhaafi doonaa ma daawan karno transmitter indhaha xaraq ka jiray xal soo jeeday haye ku soo dhawow calaf guur waa abka ugu horeeya oo Soomaali ah oo ka hadlo guur xalaal ah abkani calaf abkan xalaal arko qosulka iga dhamaaday calaf guur baa leeyahay ismaalahay su'aalo waxa la wadaa af Soomaaliga yaqaana shukaas yaqaano dhixin oo bilaa burbur oo wixii fahmay oo markiiba update gareysan aan de waxa loo dooni karin inay dad ganay ku jiraan mar moodin garas af loo sameeyay loo oranayaa halka waliba kaaga stirin app kan VIP buu leeyahay waxaad u galeysaa ayag waxa waa A iyo B bay kala yimid garansa iyo C C waa dhulka de waa jeeb gacanta gali B diina waa yara garansa normal A waa VIP oo midha halaw weyn bal qaadayaa waa xagga sare waxaad u galeysaa noocaad rabtay ee caadiga ah magaraasa sidaan abka ka dhigistay inaad sheegayso marka waxa ku qoslay maadaama Soomaalidu dad leysan raadinayo qof ab iska baratayna iskuulso ya arurtan dadna oo yada abba iska baranay hadhow kala sheekeynayso in ay ku raa abuurto yada saas u baratay markay wax fiican ka sugay tiraa abba ka soo nuugay yadoo dhex qaadas ma garat waxaan u dhigatay inay tirta ku jirto qaar badan baad ay jidka u galiyay magaraasa markay ka hadlaynta suurkeeda la soo dhigaynta iyadoo deem garaasa qaab dhismeedkeeda oo dhan inay curiyaan tahay inay laangaratay wax walba waa laga garaasa afar tayro bsa ku jira transporteradu waa habaysan yihiin waa lagu sharaxayaa garaasa marka gudaha gashaabka marka carurta waxa dhawga sheekaynaysa bilaa taariikh hooyada abba ka soo nuugay aqli maaha halka ay waxbi korayaa ba qadadii gaadhi marka abka arinta saa ku dhaafay aad door qosil laakiin aan waanu hambalyeynayaa maadaama dadka qaar aanay kulli aanay garanayso wax loo shukas haye ilaane galte salmat iyo kalme ila he u qabsar iyo kalme si oo tagwadi kasi tagaysaba ma magartay tagwada laga qaad maqash qofkaas uu leey baxay ama waxaas way leey baxaan heesi gudaha uu si dhaadacayaan kala kicis halmar iyo kalme osba loo si socda ma garatay ee hadaba lama yaabo in heesu saas ka haato waxa la yaabo inuu qofku inta ina soo qaato halka soo dhigto inuu iyadii for example ku bixiyo wada kala kicis halmar oo kulba talaas motor kim garaas ha waxa inuu saas sameeyo ayaan la yaabo garaasha marka
هسه هو حفي عن مركز إن أنا أمانة إذا أما أحب حبي كدوني سو إن أنا أنت إريد ضرر الله هو معانه يذا كشة كيني معنيه وحقبت كذا قارني ما إذا بغن كبل هذا ما إذا حشوت كلا ضبينته وحيابها أي قارك أولي هذا هي أدوات كحولة تنا بصدهان إن دورته وحن كلا إن ألعابها كلا ويكون ضبيان تها كلا لوك الحصات اللي بقراسة إن لكن أخلاق ذي هذا شو عن هستون أخلاق لات وحقصت كل سنة أخلاق لات هي تاور دافن أمريكا aw wax ku wuri fiidiyowga iyo wax ku hadlayo marka aan ku hadalno way dhaafayna haye no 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 fiidiyow waxa iga qosli labada qof waa lamaan waana garanaysan inanka sibo garanayna waa caan wax toosh ma garatay inantu markay caaga kale isu rogto farxad baa magaraasa ده TikTok لف في سكتشر ما كفرحت بقى حاجة ليش ركتو برد بقى كيف فكرنا يا إنك قلبك قضية وحاس والله رتة وحاس والله والله يرات كستا وهو إنن جرانشا والله يرات قلبك قضية لو شمن حريصني مركا ده كي TikTok ده وني صغير هذاني مغل مع درين كي قاضني يعني نك عربي بدي فهمي يعني ماشي شيل كل عي مركا فيديو قال أساسا ركوس ودري مرة كغار وحفي عن جسين مدو هذا سير تجنا ولا سكات كستا هيه tay ninkan uu u socdo gadaal gadaal laga soo bilaabo 1989kii ilaa iyo hadda uusan awoodin in uu hore hore u socdo waxba kama qalin waxa uu haasil dal idin soo koobani kari gadaal gadaal buu socday iska day hore horadii aar buu gashay iska day magaraasa turugi hore sababtu aar taw gashay waxa is taxjeer baa lagaada isagu si socdaa gadaal ligiyo waa lagaada deedno uu khayr u xisiri war hadii xaqad balaaga imarayo dubdub saala u socda magaraasa taariikhda ku qoran waa maxay hore hore u socdo waxba kama qaldano 1989 kii buu bilaabay inuu aar gashto ilaa xitaa aanan uu gashtaa uu ku socdaa marka waa arin cajiib ah inaad wax ku adkaysataa waa muhiim go'aan qof la noqo nigaasi istaajir markii la gaaray xisaab marafraadka xunshaad noqonaysaa lagu dilay haye xalay waxaan ku riyooday anoo barnaamijkan aad baan ugu qoslay waa bisad iyo jirmiya ama laba bisood iskale cod baa la saaray codku waa lahjad lahjad ay ku hadlaan magaraasa konfur laga hadli weeyey bal hadaba lahjadaas waxaan isku dayayaa inaan idi faafay haye xalay waxaan ku riyooday anoo in geed humbula kugu gambada ee meel firdu kaaga soo eree xalay waxaan ku riyooday intan geed humbula kugu gambada geed humbula waxa la ilaa geed calaan leh aan meel firdu kaaga soo eree macalin meel kaaga soo booday haye iyo ku day aashan ka daba ku day aashan iyo igusii hurku daan ka daba feedan intaa ku day waa ku eegay aadiga ku day aad carartay ana ka hadba ku day anaan ka hadba cararay haye ku soo waxaan meel bir iskuul dhanaada ayaan meel bir iskuul macna wax ku fnuway haye mugaashaa in yaa cir ka ku qaaday hasha baar keda ku gaan dhulka waqti kugu siiyad intan hasha baar keda ku qaaday waan hal baar keda kula tagay dhulka waqti kugu siiyay macna hal baar keda xalay inta hasha joogeedato in lagbar cirka kula booday sa dhulka kugu socli haye ها بسدي وكو فرحده و شكرتها و و دكتبه هي اشا واحد او قبت رتيجان ان تيره توكتيشا كشتر ماما اهلكا اسكاد مرنت شت كايسيه اورو حاصل بيرا اللي بخ لوو شيغ شي برامج كاني تواد لا عاويت سنه و سوغو غوينيا انت برامج كان لميده كو كلمي دونو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.